hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka qayb qaadanaysa guur wadareed sanadkan guryasamo ay u sameeyayso ilaa 20 dhalinyaro ah. Munaasabada hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay lacag dhan $25,000 Mareykanka ay ku gudunsiinaysay mas'uuliyiinta guryasamo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay culimaadiin mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo xarunta guryasamo. Dadka guruudareedka loo sameeyo ayaa iyagu ah dadka baahiyaha gaarka qaba sida dhagoolayaasha, indhoolayaasha iyo kuwa kale ee la midka ah. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in hay'addu ay ka jawaabtay codsi kaga yimid mas'uuliyiinta guryasamo ah in la dhiso qayb ka mid ah 10 qoys oo guryasamo ay qorsheynayso in loo sameeyo guruudareed. Barnaamijkan sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa 10 qoys lagu dhiso oo laba laba ah. Annaga waxaan horay soo gudbiyay codsi ku saabsan 5 qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu atameyn doono shaqo abuur. Ayadoo halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $1,000 ah. Marka waxaan ku wareejinay guryasamo lacag $25,000 waa ah lacagtii 5 qoys oo isugu jirta guurkii iyo shaqo abuurkii intaba. Waxaan u rajeynaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo, inuu qoysaskaasi ayagana isu barakeeyo, khayr iyo wanaag iyo mataqaana uu kala siiyo. Runtii aaday muhiim u tahay in la taageero oo gacan la siiyo lana caawiyo. Doktoresa Idil Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa sanduuqa kaalmada guurka xarunta horumarinta qoyska ee guryasamo, ayaa kaga mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso sanadkan guurwadareedka sanadlaha ah ee ay xaruntu qabato. Hormuud Salaam Foundation ee ugu horeyso, run ahaantii sanadka hore guurwadareedkii waxaan qabanay ama isku guurinay 5 qoys. Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag sida Ilaah ka rajaynaynay si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyay 5 qoys ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay. Way awooday inay kulli wada qaadato, laakiin maadaama ummad Soomaaliyeed oo badan ee jirto iyo ganacsato badan iyo dad kaloo muxsiniin ah oo jecel inay wanaag ka qayb qaataan, waxay u reebtay 5 qoys oo kale. Qoysaskii hore ee sanadkii hore la isku guuriyay, alxamdulillaah, badankood Ilaahay wuxuu ugu arsaaqay awlaad, wayna wanaagsan tahay xaaladooda. Maamulaha iskuulka indhoolayaasha An-Nuur Cabdul Fatax Maxamed Daahir oo isna ka hadlay munaasabada ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay kaga mahadcelinayaan kaalinta had iyo jeer ay ka qaataan wax u qabashada dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Hormuud Salaam Foundation, sida hore aad u maqashay amaad ogtihiin, khayrkoodu iyo wanaagoodu ma aha in guri la sameeyo ama in arooskan iyo saas korto la sameeyo oo keliya. Runtii waxay u taagan tahay foundation-kaas taakulaynta iyo iskarabtaaga dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intooda jilicsan ama tabarta daran ama nugul ama u baahan gacanta maaragtay walaalahooda kale ee gacanta leh. Sheekh Cabdilxay oo ka tirsan xarunta guryasamo ayaa ballan qaaday in ay dardargelin doonaan qabsoomidda guurwadareedka. Sanadkan waxaa dhici kartaa in qayb dhagoole, qof dhagoole ah iyo mid laga qaba, qof mathalan lugaha xaggiisa yani baahida gaarka ah ka qaba, yani in isku dardar ay noqoto ayaa dhici karta. Marka insha Allah tacaala marka xafladda arintaasi ay soo gabagabowdana waan la soo wadaagi doonaa, waan ka soo qayb gelin doonaa, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii ah lafdhabarka sanadkan hawshu ama baalasha oo barnaamijka sanadkan uu ku duulaya ah. Maalinkaas insha Allah tacaala maalin weyn ayay inoo noqon doontaa, si sanadkii hore inaan hotel intaan isugu keenno, sida caadiga ah aroosyada loo dhigo loogu dhigaayo, oo dhalinyaro faraxsan oo aad looga soo wada qayb galay oo guryahaas lagu yegleelayo, oo runtii farxaddaasi ayaan waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu wada farax geliyo maalinta qiyaamaha iyo adduunyo aakharaba. Marka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sidan oo kale sanadkii hore kaga qayb qaadatay guur wadareed loo sameeyay ilaa 5 qoys. Zakaria Ahmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.